galmudug dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka oo waqtigii ugu dambeeyey dhismay ka mid tahay, deegaankaana dhibaatooyin fara badan soo maray, kuwo cadow argagixisada ay u geysteen, kuwo aynan xilligii dowladnimada ka helin dowladdii dhexe ayna ka helin faa'iidooyinkii ama waxyaaba fara badan aysan kala harin, dib u dhac badan baa ka jira. Dib u dhacaas waxa aan uga soo kaba karno waa sidaan oo kale annaga inaan isku tashanno marka hore, marka aan isku tashanno kadibna aan kaashanno dhinacyada ama ciddii aan ka heli karno gacan. Marka waxaan leeyahay hadday tahay dhinac waxbarasho iyo dhinac walba oo faa'iido u leh horumar u leh galmudug, inaan isku tashi la nimaadno. Reer galmudug aan ugu baaqayaa meel ay joogaanba dabadeedna aan la kaashanno oo aan gacan ka raadsanno meeshii aan ka heli karno iyo ciddii aan gacan ka heli karno. Marka sidaanoo kale horusocod, horumar iyo nabad iyo barwaaqa noo ballana oo lagu baaqayaa reer galmudug meel walba ay joogaan. Waxaan rabnaa reer Gurceel inaan si gaara u raado dadaal fiican, dadaal aada u muuqda ka dhex muuqda magaalooyinka galmudug ayaa ka jira, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay ganacsi, hadday tahay wax soo saar kale hore u wada. Sidoo kale magaaladan Gurceel waxaa la yidhaahdaa degmooyinkii sagaashankii ka mid maahayn. Dadka reer Gurceelna arrintaas waxay ka qabaan tabasho badan, waa sax ka mid maahayn, laakiin Gurceel meel bay soo gaartay. Hadda ka hor nin abwaan ahoo habeen aan xaflad halkan wuxuu yidhi Gurceel galmudug waa laba gobol iyo Gurceel. Gurceel maantana waan sheegay degmooyinka runtii dhinac walba laga eego galmudug ugu horreey ka mid. Sidaa darteed inay ugu horeyso magaalada la dhammaystiro wixii yaroo ka dhiman oo xagga sharciyadda ah inayay xaq u leedahay, cidnana ay wax looga geli maayo, iyadoo magaalooyin badan oo galmudugna aan dabacsan nahay inaan ka fiirino kriteriyadii iyo shuruudihii ay ku noqonayeen degmooyinka. Laakiin Gurceel hadda sahankii waa lagu bilaabay, waana ka dhan tahay su-aashaas waxaa soo bixi doonaa xukuumadda in la keeno baarlamaankuna ansixiyo si sharciyana degmooyinka la dhisayo ama la dhismi doona ama haysta sharciyadda in la kaalmeeyo degmanimo lagu garab istaago ayay ka mid noqonaysaa insha allah mar dhow. Marka reer Gurceel degmanimadii aad ka maqnaysdeenina degmooyinkii baad intooda badan ka horeysaan rasmiga ahaa oo sagaashankii intii yareed oo dhimanayd oo hadda ka hor la marsiinna, runtii way haysataa Gurceel degmanimo in badana loo magacaabay, dikaratooyin badan haysataa. Laakiin waxaan is leenahay in shuruucda iyo dastuurka galmudug iyo dastuurka dowladda federaalka ah in la masiiyay u baahan tahay, in saldhig looga dhigay u baahan tahay. Intaa kaliya ka dhimaneed intiina gacanta lagu hayaa dhowaana wasaaradda arrimaha gudaha keenaysa sidaan hore u sheegnay. Marka reer Gurceel gola deegaan iyo gargaarid garab istaagga degmooyinku leeyihiinba way helayaan dhowaan haddii ilaahay yiraahdo. Aada iyo aad aana taas runtii aad ugu mahadsantihin inaad gaarsiiseen Gurceel meel muuqato la qari karin. Intaas reer Gurceel aan raba caawa inaan si gaara yar ugu iraahdo dhowr sheeran waxaan arkay iyagoo leh aaway Gurceel hawsheedii, Gurceel hawsheedii dadaalkeedii waxa ugu horreeyoon bilownay ka mid tahay.